2 days ago, His Excellency President Mohammed Abdullahi Mohammed accepted my credentials to serve as the United States Ambassador. I gudoomay waraaqaha aqoonsiga in aan noqdo safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aad baan ugu mahadcelinayaa inuu aqbalay danjirnimadayda. This gathering kulankan waa fursadii ugu horeysay aan u helay inaan kula hadlo meel fagaara ah hoggaamiyeyaasha dalka Soomaaliya iyo ogolaada marka hore inaan ka hadlo hadafka iyo howlgalkayga diblomaasiye ee safaaradda Mareykanka ka hor inta aan gudagelin mowduuca shirkan uu ku saabsan yahay. 5 daqiiqo ayaan ku soo koobi doonaa. I had the honor and the pleasure of meeting Somalia's diplomat. Waxa sharaf iyo farxad ii ahayd inaan diblomaasiyiintiina Soomaaliya ee Washington kula kulmay safaaradiina dalka Mareykanka. Ka hor safarkayga Muqdisho, waxa aan idin sheegayaa in si wanaagsan la idinku matalo Washington oo diblomaasiyiintiina ay ka shaqeynayaan sidii ay u horumarin lahaayeen danaha iyo xiriirka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Mareykanka. Our U.S. Embassy team shares that philosophy. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho sidoo kale hadafkaas ayay ka shaqeynaysaa. Waxaana kooxdeena diblomaasiyiinta la wadaagnaa falsafaddaas horumarinta danaha ka dhexeeya labada dal. Anagoo si dhow ula shaqeyn doonaa madaxda dowladda Soomaaliya si loogu guuleysto hadafka aan wadaagno oo ay ugu horeyso amniga, arrimaha bani'aadamnimada, xilli shacbiga Soomaaliyeed ay ku dhufatay abaar daran iyo nabadda. Dhammaan 3 qodob ayaa ah kuwo muhiim ah oo ka caawinaya Soomaaliya dib u soo kabashada iyo inay noqoto dal nabad ah oo horumarsan. Waxaa tusaale wanaagsan ah in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ay sameynayaan horumaro iyo guulo wanaagsan, taasoo aan u arko in dalkan uu leeyahay mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Now to the business of this conference. Haddii aan u soo laabto mowduuca shirka, waxaan bogaadinayaa guulaha dalka uu ka gaaray dib u habeynta hay'adaha dawliga oo ay ku jiraan waaxda sharciga iyo garsoorka oo qayb weyn ka qaadanaya dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, hagaajinta joogtada iyo la qabsiga xaaladaha dhulka taala. Waxay aasaas u tahay nidaam cadaaladeed oo wax ku ool ah oo dal kasta ka jira. Waxaan ka arki karaa ajendaha sanadkan inaad diiradda saarayso anshaxa iyo mas-uuliyadda xirfadeed idinkoo xoojinaya tababarada la xiriira dambi baarista ee la gaarsiinayo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka idinkoo kala shaqeynaya booliska. Dhammaan mowduucyada waa kuwo aad muhiim u ah oo kaalin ka qaadanaya hadafka dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. In la helo garsoor wanaagsan iyo hanaan dambi baaris oo aad u sareeya waxay u baahan tahay in sare loo qaado aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha booliska iyo dhammaan dadka ku lugta leh waaxda cadaaladda iyo dambiyada. Waxay u baahan yihiin hay'adaha garsoorka inay dhammaantooda isla koraan oo dib u habeyn wax ku ool ah lagu sameeyo si Soomaaliya u gaarto nidaam cadaaladeed oo xoogan isla markaana waxtar leh. Mareykanka waxaa sharaf u ah inuu yahay saaxiib aad ugu dhow Soomaaliya oo ka caawinaya garsoorayaasha dalka tababarka iyo sare u qaadista aqoontooda, annagoo kaashanayna hay'ado caalami ah oo dhinaca garsoorka ka shaqeeya. 3 sano ee ugu dambeysay, Mareykanka wuxuu ku bixiyey in ka badan $150 million oo dollar sidii uu u tayeen lahaa hay'adaha garsoorka iyo sharciga dalka. Shirkan aad buu muhiim ugu yahay arrimaha laga hadlayo. Waxaan ku rajo weynahay inaan sii xoojino xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeya si aan uga miro dhalino ahdaafta aan wadaagno. Waxaana ii muuqda inaan dhowaan arki doono Soomaaliya oo xasiloon isla markaana horumarsan. Waa mahadsantihiin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha